بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورتك دقة سومالي لان ايا دقنين كسو صارت بالروب الروب واوين او الضبايل واتا سيد عايشة كتسادة شهودو وكدي دون سومالي لان قارعان قبل ذا قلبيت كا هبين كعاولي بين نسك الدنبا بيلادين وحا كوروني دن هاينا تركي قوقة بيهان بمنوعي على دلو يقاني انستغرام كا وحا كلاوني دنو هاينا ولي سوبا او ويدد صابتا سنانا قيد الشيق دنو ورحا كلاوني دن هاينا حكامي ده هو انتي او وطرق دقاقيو ciidan ama dhaqdhaqaaqayo yacni waxaan u jeed dagaal halkaas soo ciidamo ay soo rareen lascaanada ay ku soo rareen isla markaasna meel kale ay soo dejiyeen warbixinada sanadan hayna fadlan ku soo dhawayo warbixino kale oo farabadan ay muuqaalkayga sii share gara like ta star subscribe ka saar channel-ka ku ahayn gabadhigana farsad noqoto daawada hore muuqaal kale sii like gara sii share gara digniinta dadka gaarsiyo meel foxi gaarsi haddaba aan ku horeynay digniin roob waaweyn ayaa la saadaaliyay inay caawa Soomaaliland ka dii doonaan warbixintan oo soo saartay xafiiska saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa lagaga digay roob waaweyn oo ka dii doona gobollada Soomaaliland gaar ahaan warbixinta waaxda saadaasha hawada iyo wasaaradda beeruhu ay soo saartay ayaa lagu yiri sidatan saadaasha roobka la filayo caawa xilliyada dambe inay ka dii doonaan roobab ee la sheegay inay ka dii doonaan roob aad u waaweyn oo meelaha qaar la filayo inay dabaylo wataan gaar ahaan gobollada galbeedka sida awdal maroodi jeex iyo saaxib saaxiib roobkan ayaa u badnaan doona dhanka xeebaha iyo galbeedka iyadoo xaddi ahaan lagu qiyaasay 80 km/h bari aan bay la boqolka ay gaari doonaan sida la filayo kana dhalan karaan fatahaado duuxyada oo fataha fiiro gaar ah dadweynaha ku nool goobahan soo xusnay waxa la farayay inay ka soo joognaadaan ama ka dheeraadaan meelaha biyo mareennada iyo dooxyada muqaalkayga si shar garee kala digtoonaada reeri doox u dhow iska guuras aan daadad ku idin qaadin muqaalka naga si shar garee meel fogni si garsi xal war kale dinaa waxa ku mid ah gudoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiyahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Maxamed ayaa maanta hadii masharafad ku maamusay har mahra sharafad u sameeyay barri madax dhaqameedka iyo mas'uuliyiinta kale oo ka socday dawladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee jigjiga kulankan oo qada sharafadka ayaa waxa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda diintii waqafta Sheikh Maxamed Haaji Aadan iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan qada sharafta ayaa ka qabsamay hotel guureed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Maxamed ayaa soo dhaweeyay madax dhaqameedka iyo mas'uuliyiinta kale dhinaca kale madax dhaqameedka booqashada ku jooga Soomaaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ugu mahadnaqay soo dhaweyntaasi waxaana ay u socdaan heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya wada gaadheen isfahfilayo inkastoo warka ku xusin like whatsapp oo salaam wasaasum iyo soo dhaweeyay muqaalka iga sii share gara warbixinada kale ayaan ugu dagali doonaa hadii la raadiyo muqaalka iga sii share gara subscribe tii like tan la ogow warbixinta kale aan hayna ayaan ugu dagali doonaa hadii la raadiyo waxaana jabalada Soomaaliland madana Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa xisbigaasi kulmi ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo aqoonyaha ka beeraha habar carafaad ee gadab gursi kulankan ayaa daba socday baare kulanka loolanka madaxweyne Muuse ugu jiro inuu mar kale loo doorto madaxweynaha dalka u sii hada dalka jabalada Soomaaliland madaxweynaha Itoobiya oo laga hordhaariyay 24 safiir oo isugu jira mid cusub iyo qaar cusub Itoobiya oo magacowday madaxweynaha Itoobiya ayaa laga hordhaariyay 24 safiir oo ku jira mid cusub oo Itoobiya oo magacowday Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Itoobiya ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyay 24 safiir oo safiirka cusub uu ku jiro Itoobiya ayaa magacowday dalalka Soomaaliland ay ka mid tahay danjiraha iyo madaxweynaha Itoobiya ayaa kala dardaarmay in ay ka shaqeeyaan danta qaranka Itoobiya sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa u hambalyeeyay safiirka cusub isagoo u soo jeediyay inay ka shaqeeyaan danaha dalkooda mar ay ka howlgalayeen safaaradda ku yaalla dalalka loo magacaabay dareeri dalal badan oo Soomaaliland ka mid tahay ay magacaabeen safiiro wararka la dhinayna hadda waxaa ka mid ah qodob badan huwanti oo dabar dhaqdhaqaaq ciidan muuqaalka iga sii share gara iga sii share gara fal fogna sii gaarsiiya ciidan kuna waa inay waqtan ka digtoonaadaan gaadmada huwanti waqtan meelaha kasoo gaadmaya kulay soo badheeri maayaan waxaa la yidhi huwanti ayaa waxa wadan dhaqdhaqaaq ciidan huwanti ayaa caawa waxa ay soo wadaan baareeri dhaqdhaqaaq ciidan hadda muuqaalka iga sii share gara dhaqdhaqaaq ciidan bay wadaan baareeri huwanti ayaa caawa waxa ay soo rarin baareeri ciidan laba reer ka kooban oo ah jaamac siyaad iyo ugaasyo ma aqaan erada ciidanka ayaa loo soo rarin baareeri jaamac siyaad wixii laga ayaa laga soo rarin baareeri xagga ayaa laascaanood
oo ku dambeeyay sida ay reer Kooshin iyo reer Cali Maxamuud iyo Ugaasiyo waxaana ay wataan tekniko ciidanka jaamacsiyada ayaa waxa wataan baraar tekniko 9 tekniko ah oo laba suuq ku jira waxaana laga soo raray baraar xerada guulwadaha oo la saxanood ku taala kaga taala baraar xagga xaragga xaragga waxaana la dejiyay gumis iyo shishadeeda lamana laamiga laamigana waxay ka rareen baranba ka saaran yihiin baran dhinaca buqadar keenay ciidanka ugaasiyada ayaa waxay wataan 12 gaari 9 tignika ah iyo 7 ugu weyn yahay iyo 2 gaari oo war oo xariir waarad ah xaajiida kala ah waxaana la soo raray baraydi waxaana la soo raray buucame waxa la dejiyay gumeys agteeda lama laamigana waxa ay uga ragan yihiin dhanka iyo gowza guusdaweyn ama waqooyi baradhe ciidanka fiqi oo la taliyihii laga bedelay maanta ayaa waxaa la bedelay taliyihii hore ee ciidanka fiqi shinni oo magacaabi jiray lagu magacaabi jiray cabdiraxmaan aadan waxaana laga bedelay taliyaha waxaa lagu bedelay taliyaha cusub oo la yiraahdo cabdiraxmaan farole iyaguna waxa ay caawinayaan kuwaas war sax ah lagama hayo tirada ay yihiin tiinikadooda dhinaca ka fureed ee sanaag ayaa laga yaabaa inay socoto kuwan aan kor ku soo sheegnayna ay yihiin arbush loogu talagalay in ciidamada aag og jooga xigasho ibraahin caydiid baasasil soo dhigay bareeri warbaahinta kale kasii xiganayso ar muuqaalka iga sii sheer garay meel fogna sii gaarsiiya ciidanka qaran kula kulli waa diyaarsan yahay ciidan badan noqdan tababar waa ugu maqnaa waxaa lishaahooda noqon maayaan haddii dhaqdhaqaaq soo qaadaan sanaag tan ayaa ka yimaneysa kadib markii ay u tageen dowladda iska taafishka ee Soomaaliya ay sheegeen inay u aqoonsadaan inay yihiin maamul goboleed yacni Soomaaliya ka mid ah halka Soomaaliyana ay ku xujisay baradhi inay gobolkii Sanaag la soo noqdaan oo la weydiiyey yacni san sool idin mooda degtan halka soolna ay ka sheegteen laba degmood oo kaliya ay leeyihiin ay rasuul yacni degaan oo sool la dego Sanaagna ay ka degaanba waxaan ku laba reer marka Soomaaliga waxa uu yidhi baradhi nin warsangani oo reerka doqtor warsangani ah halkaas ku yihiin yana nisaaqa yana dhulbahanta mid walba oo la wareystay kadib ninka warsangani wuxuu sheegay in dhulbahanta laba reer ku degaan ama dhowr reer oo kooban ay sanaa kaga degaan in sanaa gabiga shaqo ku lahayn deegaankooda soolna ay laba gobol ka degaan inta kale reeraha kala degaan nisaaq iyo qadana ay degaan sanaagna nisaaq iyo ay degaan warsangani oo warsangani la dego badankeeda nisaaq degay sidii markii warbixinta u dhacday huwanti waqad dagaalayo waxbay aqdanan bilowna meenay rabshad yaran oo ridna meenayeen ciidankan waxay in rabshadeen ciidanka sanaag jooga yacni dagaalka aqdan markaa iyagu sanaag ku qaadaan ay yacni kala dhex joojin sameeyay qaladan ay aqdan u soo dhigeen baa la yiri laakiin ciidanka qaran gul baan leeyahay markii horaba markastaba ciidankan waa ka digtoon yihiin si garsi warbixinadana si shargaraya Beelweynta Yaasif Issaxaaq oo cududooda taageere ay kulmiyo ku muujinayaan maalinta salaasada iyo waxa guud ahaanba magaalada laga dareemayaa qabanqaabada iyo diyaar garoonta iyo soo diyaarinta soo baxyada ay ka muujinayaan iyo cududooda taageere ay u hayaan xisbil xaakimka kulmiye warbixinada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah muuqaal kaga sii sheer garay horta iga sii sheer garay leegtay sheerta ku cimaam xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegtay in ay samaysay guddi howleed heer wasiir ah oo lagu xusay barnaamada oo guddi heer wasiir ah oo loo xil saaray baraha dadaalada aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland soo halkaasi xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay samaysay guddi howleed heer wasiir ah oo loo xil saaray baraha dadaalada aqoonsiga Soomaaliland sidaasna waxaa lagu sheegay waraa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ku baahisay bartada Twitterka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Soomaaliland ee Soolka waxaana xaqiijisay in Soomaaliland talaabo muhiim ah oo qaaday dhinaca aqoonsiga wasaaradda arrimaha dibadda waxay xustay inay aasaastay guddi heer qadiyadda guddi gaar oo ah qadiyadda aqoonsi raadinta Soomaaliland oo heer wasiir ah kuwaasi oo ka hawlgali doona raadinta iyo dadaalada iyo dadaalada baradhi iyo xaaladaha aqoonsiga lagu raadinayo waxa kale oo intaas ay ku dartay in talaabadan ay xiriir la leedahay hindisaha socda ee xukuumadu
وكوميديا هاي بردي هشيسكا إسفهان إيه سومالان إيه إيتوبيا إيه ودا غرين كو دي بيشن جنوري إيه لبادا سنت كلابا كون أفري لباتن أو كوة جحنا أو كوة جحنا بردي سلدي جبرين تري إيه بدا هاي سومالان كاكريني سودل كاسي إيتوبيا وربحنا ذا كلا نكسو عندو ناي مقال كيس الشرقاني من فغنسي غارسي دولادا تركيا يا دل كيدا كحدي أدهج إنستغرام كو أقام ده بهوين تميريا كدي مركي بر تأصيل لغا ساري تعصيل لودري هقاميه لغو دلي هقاميه لدري إسماعيل هنية طلابة دان أيا نقون إيسا ميد شركة دا ميتي أمبا شركة دا فيسبوك أي كو أي دون تر دقالة آهدو بدن مادام أو أي تركيا كنو لهين ملايين قف أو برطان كو حدنا على وطكو حيارتن ده وزيركا أرمها الدبادة يا دل قاسي قالوا أنت سليين مسلكا يا مسلكا إلها قوي لا هو مسلكا قوي أحبيك بس قاعد ياري لكن حفعنا لنيا بك شنها سكر مسلكا السمية وزيركا أرمها الدبادة يا دل قاسي تركي قايا وزيركا أرمها الدبادة يا دل قا تركي حكام في دان أيا ما لنت بريا هكو سوى جهن مقالة دا دي صوبة يا عاسمة دا دل قاسي توبيا إساقو أولو كل مدونة رئيس الوزارة أبي بأحمد أرنتان أيا لبادة دينا عايكا وضحد للدونان waxay ka wada hadlay doonan ayaa waxa kamid ah dhexdhexaadinta ee Turkigu ka dhaxwaday dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo waliba sidii loo qaban qaamin lahaa wareegga labaad ee wada xaajoodka loola balansanaa bisha dambe ee September Turkiga ayaa Turkiga oo Soomaaliya iyo Itoobiya ba saaxiib dhow la ah ayaa dadaal ugu jira sidii loo dhameyn lahaa khilaafaadka uu sababay heshiiska isfahan ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya kaas oo duufaan siyaasadeed ku kiciyay gobolka Geeska Afrika قول قرن قشمري دو السمال لان دوفان بكو نقدار الاد بان اختنو قيليان عدو قشمري دو السمال لان اولام مقال كاي قسي الشرق راي وحان القرون وربحون تالي دنا هنا قول قرن قشمري دو السمال لان لان هاي واكم ميكو سنو حولي وحوك هاد لايا ارماسي وحولي كرو واسي لغا قرابا قردر هذا اللي هذا هاي عرين كاك قد مدي ورات كيسو قدي هاي مقال كاي قسي الشرق راي وحبي يانو قعشي يكو بريدين قليلي ما انت بيس كارو وحي كولا قد بوين كله قد بونير مقال كيس الشركة يا مان تبس قرا وحي كله قد بونير بل مقال كيس الشركة ما الفقنا جالسية كان كسبسكرايب كير لايك رايجن نكسر يوتيوب ميرك بس جالسية مقال يلا كل ده هاي لا هاي هي جاي لا هي دلالي قرين ما يصير هذا كيار ما تقص قرين هي قال ما كل ما أنا ما تقص قرين كي قال ما كل ما ثور كل ده هاي لا هاي قرين ما يصير هذا وأهرم قرن مايان عد كستوك عن يعني قرن كشمرد السمار لان هرمر كيسح هرمر كيس نمت كيس تاجين تسمعها كقول كشمرد السمار لان بلا يلا صوت القرن السمار لان دركا ينت السمار لان شعر بق مقال كيس الشركة ري قول زمان لان صوت القرن مقال كان مرفق سيد جارسي وربحنا ضاين كيس سعند ونا دي الله ودر الله ده مقال كيس الشركة ري بوليس قتل كاسي يوغاندا أو تعود بها يلا يا مانت السوين ووريق السوقية ده مقالة عاصمة ده هي كامبالا هالكاس أو كان عصتة ده كود ديدين هالكاس أو أي كان عصتة ده ديدين إن أي مره فران تنية ماركي اللي حليو تنية إن تلقى حلين أي بلا رمها أي كعمان يان بوليس كايا كان عصتة ده يدد كدو كامة ده كله أو باقي إن أي ديبو فران قوبه ده كان عصي هدي أي فرق وين أنت تصير طلاب لقى قاعدة وانا ضل كي يقان دا أيو أي هذا المد حصل لون الدير أي كم وقتهم مدو حدا ولو وح أي سب بدلان سبدلان قرهانا وح وح ضل كي يقان دا أي هذا المد حصل لون مدو الدير أو مقضي إن أحد أو مقضي هذا برا إن أي وح بدن إسكب بدلان قرهان إن تدكم وتشنا يندرن كود ديد مذا أي كقبان سياسة يقان هذا مدحوين هاسي dalkan ayaa madaxweynaha ayaa xukunka hayay baaritaan iyo 1986 iyo Soomaalida inta la xukumeen waxa sameeyay waa weyn laa ilaa zaman la indhi xaq jiraan waan ma qarkay gasa shargaraya inagu Soomaalida ma yeelan intaas ay xukun maalin madaxweynaha hor fadhiyeen kasto jumtiba raax soo tansanay noqon sax warbixinada kala nidin hayno ayaa noqon qana ku socon doona dhowris tansano jumtiba ugu dhow dhowris tansano ku socota dowladda Malaysia ayaa si weyn uga calootay baaritaanka labada ay shirkadda Meta ay ku saartay qoraalada iyo muuqaalada shalay lagu baahiyay barta Facebook iyo Instagram ee ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim kaas oo tacsi u diray hoggaamiyihii la dilay Ismaaciil Haniye Soomaalida ayaa sidoo kale ka mid ahayd dadkii shalay ka cadaabay ka cawday baaritaan ay la saaray qoraalo ay soo daabaceen oo arintani la xidhiidha Soomaalida xataa waqti laga saaray way dhahdeen qoraal ay soo dhigeen
مسلوك لها قوياً لأنه قاميها ميلانتريق السودان عبد الفتاح البرهاني أيها قعانكو أيها كو قعان سيدي بألو وضع هذا الله أولا دونا إنو بشد دنبيل الله قالوا بردي دقال أي كوحاها أي دقال كوكوة تشران ريسيف كاس أولين على ها كاس أكدق لها بردل كاسي تويسر لان وضع هذا الله دن أي دولة مرينك كوكوسو قيسو أغاسنتي أيها لصد لدونا أي باردين لسوكو كانو لأن عيد السودان اسكو هيا دي مدى عبد الفتاح البرهاني ايا كسو بيق ميسا حلو ما ننتشر اهي كبد بادي اسكو دي دي الولو اديك سدي ديارة دها اندو ريال هاينو هالكاسي وكدعي هالكاسي كدعي سلدق عيدان او كويا لا باريق دالكاسي نطعن انو كسو عندنا مقال كيس الشرقال اشان كاس سبسكرام سارة دانا كوا هين رايقا غان كسو ديو مقال كان مرفقي كسي جرسيه hogamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un ayaa ka qayb qaatay barad gurmadka lagu samaynayo bixinaya dadka ay saameeyeen roobka lixaadka leh ee ka dhacay dalkaasi Kim Jong ayaa ka soo muuqday barad isagoo oo la socday barilaash ku dhex socda meelaha ay biyuhu fadhiisteen iyo waliba isagoo oo saaran diyaaradaha qomaatiga u kaca ninkan ayaa looga bartay inuu is ilaaliyo barad inuu aad isku ilaaliyo naftiisa ilaaliyo isagoo aan ka soo dhex geli jirin baa ama soo dhex geli jirin goobaha ay halistu ka jirto laakiin hadda dadkiisa la daneen wadan qaday waqtan dadkiisa laashash kala raaciyo diyaarada qomaatiga kala raaciyo yani waa mid cusub ay lahayn oo bixinta sanu soo gabagabeyn dana muqaalka iga sii shargaray laakiin war bixinada hadda soo dhacana ka kala soco muqaalka iga sii shargaray ma fogaa si garsiin taasi oo kulanta dib u xisaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.